بسم الله الرحمن الرحيم وان كودو هاي ستيفي واد مهتنتين ان دبعا ني هون ارنتها سوى جرتا ان ارنتها سي ولي بس حولي اه او مركا الله في ريس نظام تهد قدن بيهي سي حولي اوه سيدي هور اد وفر بضان ايه وجرتا ارنتها سي نيهون داد كيان ومن كبرا روكسنو ندام دولدو جلعسن واسكتشرا سندانتي وقدن بي وحاوه وفر بضان او يحماردو لوريكت وحاكا ميدا قان عصيادة ياري راودن وحاكا ميدا هادا تسالة هادا نسوقات بجاج كججيكا شاقيس بجاج كججيكا شاقيس بقول كيبا ساقاشن ايا ساقال وحاوه ايان حمارا اسكالة دروالادو واحمارو لانشو واحمارو وحانا فوضيني سيد دولده ميشا كجر تي ندام كميشا كجر ايا فوضيني inay maxaan ku raadayay ganacsiga yar ee ay ugu la wareegan waxa kale oo kamida shaqooyinka sharci darrada aan oo dawladdu xataa aysan ka qaadanin canshuur aan waxa arkaysa nidaam aan dawladda deegaanada kale aan ka suuragalaynin ama aan ka dhaqan gali karin inuu deegaankeena dhaqan galkay tusaale ahaan magaalada jijiga hadda sanadkii inaga tago oo aanu aan joogay aan waxyaabahan aad ku la tacajibeen soo arkay waxa kamida sharciyo aan ganacsiga sharci darrada ganacsiga sharci darrada waxa weeyaan dukaan Soomaaliyeed badarkaysa oo dawladdu canshuurto oo canshuur heer deegaan iyo heer federaalba laga qaado dukaankaas waxa hortiisa taagan 10 ama 20 dukaan oo guuriya oo saaran gaari gacan dukaanadaas waxay gadayaan dukaankan al canshuur ee Soomaalidu leedahay ee hortiisa ay wax ku gadeen wuxuu isagu gadeeyay lama canshuurayo dawladdu ma canshuuro dadkan shati sharci ma haystaan waxaan ku raadayaa ku shaqeynayaan ma haystaan deegaanka kama duwan gashano dawladda hoose ee jijiga uma duwan gashano in maxay marka caqabad ku keenaysa qofkii Soomaaliga ah ee dukaanka sharci ah haystay inuu dhaqaale laan ku dhacdo waxa fududeynaysa systemka jilicsan ee ka jira ayaa fududeynaya waxa kale arkaysa hadda timajiraasha jijiga kale timajiraasha jijiga kale dhamaan waa xamaaro waa ganacsiyada ugu muhiimsan waa magaalada loondariyaasha magaalada ku yaala hal loondariya wax Soomaaliya ku jira ya ku yaala loondariyaasha magaalada ku yaala dhan xamaara iskale waxa kale leh wax saaluunka haweenka boqolkiiba 70 waxa iskale xamaara iskale waxa kale arkaysa shaqaale dawladeed xafiisyo dawladeed oo waxa arkaysa aad u baahanaysaa turjuban adoo deegaankaaga jooga oo deegaankaaga dhexdiisa jooga oo meeshaad ku dhalatay jooga ayaa waxa ku shaqeynaya shaqaale ku oo maxaan ku raadayaa saafiska dawladnimo ku daadhinaya qof aad aan isluuqad garanayn oo ka yimid Bahardhaar xafiisyada xafiisyada badan baa ka mid ah sekretariyaal baad arkaysaa wasiirro sekretariyaal waa agaasimeyaal sekretariyaal waa oo xamaara wasiirkaad u baahnaad sekretaarigiisu waa xamaara agaasinkaad u baahnaad sekretaarigiisu waa xamaara waxaa laga yaabaa fariintii aad u waday sekretaarigaas ama wasiirka ama xafiiska aad soo gaarsiin lahayd ama waxaad uga baahnaad dantaad uga baahnaad inay kugu fuliweydo afgarashawaa sababtoo ah dadka deegaanka degani boqolkiiba 90 ma yaqaanaan luqadda xamaariga tusaale ahaan aniga laftayga ugu dhacday aniga kula hadlayay ugu dhacday waxaan soo qaadanayay passport baan qaadanayay waxaan safar degdeg ah soo galay isagoon passportkii isoo bixin inaan deegaanka soo baxay noqotay qof baan marka wakiilanayay xafiiskii aan u tagay wakiilashada ka qoranayay waa naloo turjumay aniga qofkii xafiiska fadhiyay turjumaan baan u baahanay oo xafiis dhan oo maxkamada waa naloo turjumay turjumaan baan soo kaxaystay markii naloo turjumay maanu isfahanay oo warqadii aan soo qortay warqadii af xawasha ku qoran tahay qofka aanu geeyay af xawash ma garanayn xataa waxa ku qoran anigu deegaankan ku dhashay jijiga aanu dhashay dadkan xabashiga luqadda xiseeyay baan kamid ahaa oo maanan xiseen jirin marka aniga aba soo arkayba indhahayga aan ku arkay way ugu dhacday waxaad arkaysaa macallin aruur Soomaaliyeed wax baraya oo xamaar deegaanka xamaarada kama suuragal ma qof Soomaali intuu tago inuu macallin ka noqdo suuragal ma inuu timajara ka noqdo suuragal ma inuu bajaaj ku dhacwato marka deegaankeena nidaamka dawladeed ee habacsan ayaa wuxuu keenayaa inay shaqaale hoosaadkii deegaanka oo dhan leena gala wareego tusaale kale waxaan guri baan meesha ka dhiseynay shaqaalaan u baahnayn shaqaalahaas aad ku imaanaya ku shaqeynaya boqolkiiba 90 waxa weeyaan waa axmaaro ma duwan gashano shati ma wataan ma sharciyeysno hadday maxaan ku raadaa dhismaha kaa qaldan ama dhismaha qaldan meel aad ugu dacwatay meel aad u raacato male waa dad deegaanka dulsaar ku aweeyaan dambiyaday galaan meel loo raaco male shaqaale hoosaadkaas noocaas oo dhan ee jijiga ka shaqeeya
dhamaan waa xamaaro damac xamaarada ayaa wuxuuna yahay deegaanka inay si fudud oo hoose ula wareegaan laakiin kuma baraarugsana bulshadeena kuma baraarugsana iyo dowladdeedan toona niman wixii ku horeeyey labada kun iyo afartii labada kun iyo saddexdii axmaaradu aada bay jijiga ugu yareed laba xaafadood bay ka deganayd siramist iyo sursidist labadaa qabal ayay deganaayeen ay deganaayeen markaan kuleeyahay keligood ma deganayn ayay la deganayeen dadka soomaalida ee degan bay la deganaayeen meelaha keliyahee dee axmaarada lagu yaqaanana way ahaayeen ganacsiyo yaroo koobanna way lahaayeen oo dukaanadoo kale iyo waxyay wax ku lahaayeen laakiin sidan ballaaran ee deegaankii gebigiisaba magaaladii caasimada ahayd ee dowlad deegaanka ay la wareegeen maysan jirin axmaaradu tabar badan mayna ku lahayn kaniisadan fara badan ee hadda laga dhisay deegaanka mayna joogin laba saddex kaniisadood baa jijiga ka dhisnaa maxaan ku radaayay tusaale markaan kuu soo qaato dad waxay ahaayeen marti ah oo nala jooga oo aan lahaanshiyo dareemin oo deegaanka marti ku abahayn laakiin maanta deegaanka marti kuma deegaanka lahaanshiya ku leeyahin baabuurka wajaala kaa qaadaya axmaar baa iskale wajaala markaa deegaanka gelaysid baabuurka kaa qaadaya waxaa iskale axmaar baa iskale waa dareemi kartaa marka heerka maanta darajay taagan yihiin shaqo abuurka ay ku haystaan magaalada jijiga ay dadkeenina ka shaqala yihiin kuma haystaan magaalada baardhaar iyagu u dhasheen saasaan aaminsanahay nihon waxaa fududeynaysaa dadkeena horta sidaad ogtahayba dad la gumaysto oo breshar gumaysi saaran yahay buu ahaa breshareka gumaysiga ina saaran waxaan ku jirnay innagu maxaan ku rahdaa struggle inaynu isxoreyno inaynu isdifaacno oo nafteena aan difaacnan ku jirnay iyaguna isballaarin bay ku jireen dowladda ayaa u sahlaysa inay yimaadaan deegaankeenna oy ku noolaadaan oo waxay rabaan ka qabsadaan nidaamka dowladeed ee dowlad ee etoobiya ka jira ayaa u sahlaya weliba deegaankeena keliya maan canfartaada innagana lamid bay tahay soomaalida lamid tahay axmaaradu sida ay jijiyo ku tahay ayay ku tahay gobolka canfartana marka waxaa sahlaya nidaamka dowladeed ee gumaysiga ee soo jireenka ahaa ayaa wuxuu sahlayaa inuu wiilka baardhaar ku dhasho lahaansho ka dareemo jijigo uu lahaansho ugu noolaan karo wiilka jijigo ku dhashayna jijigadii uu ku dhashay uu marti ku ahaado nidaamka dowladeed baa keenaya shacabka soomaalida waxaan ugu baaqayaa dee dagaal gundaha uu ka dhashaa nidaamka ay axmaaradu waddo waa deegaanaysi hadda jijiga waxaan ognahay labadii xaafadood ay deganaayeen inay deganeen labadii xaafadood keliya xaafad kasta oo jijiga ka mid a ay axmaara degan tahay waxaan kaloon ognahay inay dhulka gataan oo dhulka ay gataan oo loo sharciyeynayo oo maxaan ku radaayay shatigoodii loo siinayo isagoo axmaara dhulka gadanayo shati loo sameynayo waxaan ognahay inay mustabaqooyii jijiga ay wataan ay qaadanayaan oon loo diidi kara isagoo baardhaar ka yimid innagana kuwa addisababo ku nool guryaha kule maxaan ku radaayay xaafadda boole degan kama qaadan karaan addisababo sharci kama qaadan karaan ee soomaalida shacabkeena waxaan ugu baaqayaa waxa laysku haysto waa wixiinnii waxa laydinku haystana waa wixiinnii beri ka maalin waxay imaanaysaa maxaan ku radaayay inay sheegato jijiga axmaarada ay sheegato ay dhahaan annagaa iskale sababtoo ah hadda tusaale yar markaan kuusoo qaato berigii dhaweytay banaanbaxa sameynayeen waad arkaysa waddada jijiga dadkii isugu soo baxay mujtamacii isugu soo baxay intuu leekahay cadadu leekaa waxay diraysaa fariin cad oo alahaansho jijiga inay iyagu iska leeyihiin shacabka jijiga waxaan ugu baaqayaa shaqada maxaan ku radaayay lagama faano waxyaabaha deegaanka lagu qaatay ee qofku uu horumar kusoo gaarayana waxaa kow ka ah inuu shaqada hoos ka soo bilaabo timajaryaasha inay iyagu yeeshaan bajaajka inay iyagu yeeshaan saaluunka inay iyagu yeeshaan londriyaasha inay iyagu yeeshaan sababtoo ah nin walba deegaankiisa waxaas isagaa ku leh oo qof kale oo marti waxa uma sameynayo shaqadii idinku aada iska lahaydeen idinku qabsan lahaydeen dad kale inay idin qabtaan inaad ku faraxsanaatiin waxay ka dhigan tahay inaad deegaankiina bixisaan marka waxaan dhihi lahaa ha lagu baraarugo especially dhallinyartu deegaan dhallinyar waxa hadda inagayna bedelaya aan ka calacalayn odayaal axmaaraa maa waa dhallinyar axmaaraa ninka u weyn baa soddon jira deegaanka dadka jooga dhallinyar waaye waxa noo yimid ee deegaankeenay qaadanayaan ku daawanayno dhallinyarteenni way joogaan way daawanayaan dhallinyarta waxaan ku baraarujinayaa
inay maxan ku raayay sida ugu haboon ay lahaan shaqo dareeman dhulkooda ay ugu leeyihiin in difaacaan dhulkooda iyagoon qalalaysa sameeyeen dagaal sameeyeen dil sameeyeen waa in lahaansha dareentid qofka kula joogana oo martiha u dareemo sababta gurigaaga in lagu maamulo nin qeyrkaaga kugu maamulo waa dadnimo xumo marka shacabku saasan kula talin lahaa dabcan dadka jijiga degan waa su'aal mikrofoonka la xaqaadi kara wala soo weydiin kara weli waxay sameeyaan dhulal qaali iyagu dowladdii hore waxaa jira dhulal dowladdu ay dhisto oo dowladdu ay iska leedahay laakiin dad la siiyo oo dadkaasi kira yar bay bixiyaan dowladda laakiin iska leo lahaanshiyo dowladda iska le guryahaas dhulka noocaas dhammaantii waxaa gacanta ku haya xamarada gacanta ku haysa waana nidaamka markii hore ay jijiyo ku deganaayeen waay guryihii hadda iyagaa iska leh dowlad deegaanka ayaa u sharciyay guryihii noocaas ah way gadaan dhulkii magaalo dhexdeeda maadaama soo dhacay way gadayaan lacag badan bay siinayaan magaalada daafaheeda ayaa waxay ka gadanayaan dhul jaban way dhisanayaan nidaamka hadda deegaanaysiga cusub ay wadaan waa noocaas ay jijiyo ka wadaan oon xoogaal ka nahay طبعاً إسبدل لما إسبدل باجرة نظام كبير قاتري جبهات باجرتي دولتين كده قال لميس أو جبهة دوان ألف حمارة بقول كي بس عشان مين كوسو ديرن جرن إني قبر دار سحر وون ولا دان أما جودة سحر وون ولا دان أما أي بيحبر سحر وون ولا دان مليش كلية أي سحر وون ولا دان كرين واللي بس سحر أنا بهنا أي كون ولا دان كرين أنت وذي هرقود دجنيت كلية وحياة الجيجا يبغى كعب سقلا جبهة سكعب صنيع nidaamkii dowladdeenka kasoo jiri jireen wuxuu sameyn jiray markay soo bataan dhalinyarta shaqalaanta ee wadooyinka buuxiyaan iyagoo wareegaya la arko ee habeenkii saamaliilka lagu qabto waa dib baa loo celin jiray oo dib baa loogu celin jiray maxaan ku radaa kalka horumada oo marka maynan fursad u heli jirin intay dhalinyartu iska yimaadaan ee bilo joogaan iyagoo shaqalaana isdul saaraadaan ee magaaladii maxaan ku radaayay ay ku soo farabataan maynan suurageli jirin hadda laakiin inay maanta 10,000 soo galeen iyo inay 40,000 soo galeen iyo inay 5,000 soo galeen dowlad deegaanka hadda kama warayso bal ee dowlad deegaanku waxay u sameysay dib u dejin bay u sameysay 200,000 baan ognahay hadda mise way ka badnaayeen ba hadda markii la lahay barakacin baa jirta axmaal 200,000 oo jijiye ka barakacday maba jirin ba agosti ka barakacday hadda markuu mustaf imaaday axmaal 200,000 ka badan ayaa dib u dejin loo sameeyay 200,000 xaggey deganaayeen xaafaday ka barakaceen xaggey ku noolaayeen dhalinyarta intaa la eg maxaan guradaaya barakacday ee xmaarii xaggay joogeen waa dib u dejin cusub oo loo sameynayo marka dowlad deegaanka hadda jira ayaa waxay u sameynayaan dhiirigelin qofka xmaarkiihi inuu deegaanka meeshu raba kaga noolaan karo qabaluhu raba kaga noolaan karo tuuladu raba ka tegi karo wuxuu rabana ka ganacsan karo ganacsiyo sharci dara ah hadda maalin walbood maqashin waxaa la qabtay maqashin bastooladaa la qabtay qoryaa la qabtay rasaas baa la qabtay oo deegaankeena gudihiisa laga qabanaya rasaastaa la qabanaya soomaali ma wataan oromana ma wataan anfarna ma wadato tigrayna ma wataan waxa deegaanka wata ee soo gelinaya hubka sharci darada ee deegaankeenagana ka sharci darada waa axmaar marka waxaa dabcan waxay naas nuujin ka haystaan dowlad deegaanka maamul ka jira ayay naas nuujin ka haystaan taas ayaa kalifaysa inay soo bataan maalinba maalin ka dambaysana iyagoo maxaan ku raday intii hore in ka badan ay yimaadaan dhiirigelin waxaa u sameynaya maamulka meesha ka jira may waa dad inay qaataan deegaanka dabca kuga jiro shaqo doon maaha qowmiyado kale ayaa inala degan waxaa degan oo ganacsiya kule magaalada jijiga qowmiyadan axmaarahayna fara badan uraaga ka mid a waxaa ka mid a dhabuub baa ka mid a dhabuub fara badan baa jooga waxaa ka mid a canfar baa joogta oroma inala joogta deegaanka dad fara badan oo itoobiyaana ayaa jooga dadkaas damac kagama jiraan dhulka inay naga qaataan laakiin waa dad marti ah oo inaga dhex ganacsada oromada kale qaad bay noo keenaan alaabna way naga qaataan oo ganacsi baa inaga dhexeeya xiriir ganacsi baa inaga dhexeeya hereerida waa sidaasoo kale ganacsi bay noola yimaadaan alaab bay naga qaataan deegaankeena ka qaataan maxaan ku radaayay baabuurteenna iyo dadkeenna iyo ganacsigeenna ayaa gobolka oromada gaara waa dad aynu darisnahay xiriir taariikhi oo soo jireenna aynu lahaan jirnay maxaan ku radaayay nimankan hadda bishanguulka oo kale way joogaan deegaanka iyagoo maxaan ku radaayay dhalinyaro shaqaysta joogan laakiin dad deegaan kugu haysta guriga kaa dhex dhisanaya
maxaan ku raadahay maamulo inay jeeg ku yeeshaan raba maaha ha ku aaminayna maaha waa dad martiya oo sida qofka soomaaligiiba uu u joogo shashamana u joogo ama naasireed uu u joogo weeyaan maxaan ku raadahay jijigo u joogo axmaaradu laakiin absolutely way ka duwan tahay dhaqankaas waa niman raba inay deegaanka soomaalida qaataan ka noqdaan xildhibaano ka noqdaan maxaan ku raadahay gudoomiyaal ka noqdaan maxaan ku raadahay wax walba ay ka noqdaan hadda baardaar oo kale qabridaar oo kale waxaa jooga laygu yiri oday nin u xil maxaan ku raadahay ahaan jiray wuxuu ahaan jiray waxaan odayaasha dowladda federaalka ay mushaar ka siiso yuu ahaan jiray ilaa haddana wuu yahaa laydhi weli wuu ku marmay haddama ku cagjirimid inuu isagu weliya sii matalo qabridaar ayuu wuxuu rabaa inuu u matalo dowladda federaalka odaynimo uu qabridaar joogo uu rabaa waa hami siyaasadeed oo ka weyn ganacsi iyo la degaansho iyo inay nala degaan ka weyn waa niman deegaanka soomaalida inuu haad yahay arkay inuu dhaqaale badan yahay arkay in maxaan ku raadahay fursad shaqo fara badan oon deegaankooda ka jirin ka jirto dad aan baraarugsanayn oon ku baraarugsanayn waxay sameynayaan ay jiraan waxaad arkaysaa magaalada wajaale markaad sii gelaysid iyo markaad kasoo kaniisad baa ka dhisan meeshaad wajaale kasoo baxaysid markaad ka timaad somaliland wajaale markaad sii gelaysid ama kasoo baxaysid waxaa ka dhisan kaniisad dhagaxbuur meeshaad ka gelaysid waxaa ka dhisan kaniisad baa ka dhisan waxaa ka dhisan qabridaar meeshaad ka gelaysid kaniisad baa ka dhisan goday meeshaad ka gelaysid waxaa ka dhisan kaniisad baa ka dhisan calaamada ay muujinayso waxaa waaye qof walba oo magaalada soo galaya waxay tusaysaa inay dad axmaarihii ama gaalihii ay degan yihiin deegaankan oy leeyihiin axmaarada ku nool taariikhda yimidan iyo xilliga yimidan iyo sifahay ku yimidanna waa la ogyahay marka tuulooyinkeenni ayay waxay isku dayayaan inay ka sameeyaan kaniisada ka sameeyaan ganacsiga ka sameeyaan faa'iidada keliya aynu axmaarada ku haysano waa dhaqan xumo ay noo soo kordhiyeen wax faa'iidaah oo aynu ku haysano male waxay noo soo kordhiyeen oon dhaqan xumo ahayn male magaalada jijiga waxaan nadartu soo idhi oon soo arkay meelo la dhaho maqaamiya bayt waa guryo kiraysan guryaha kiraysan shaqada lagu qabtay waxaa weeyaan dhallinyarta in dhaqanka lagaga hadlayo in wax lagu barta maaha in faa'iido lagu soo kordhiyo maahan waa meelo ayna dowladdu ka war haynin canshuurna ka qaadin ayna warna u haynin waxa lagu qabto khamri baa lagu cabaa waa lagu qaylaa waa lagu tuntaa axmaara iska leh maqaamiya bayt baa la dhahaa waa sida loojijko kale wa ama maxaan ku rahdaayay albergooyinko kale wa albergooyinkaas qof xabashiya iska leh ama ay u kiraysan tahay shaqada lagu qabanaya waxaa weyaan qolkiiba afar dhallinyar shan dhallinyar ayaa laga kiraynayaa saacada laga kiraynayaa ama habeen baa laga kiraynayaa way ku qayleen caawada xashiishad bay ku cabayaan waxay ku cabayaan maxaan ku rahdaayay qaad bay ku cunayaan hadday rabaan way ku tumanayaan dowlad deegaanku kama warayso waa dhaqan xumooyinka keliya in axmaarada ka faa'iideyna waa marka dadka axmaarada ee deegaankeena ku nool waa dad raba inay dhulkeena qaataan ma ahan dad inay naga dhex ganacsada raba ma ahan inay dad faa'iidey noo soo kordhiyaan raba maaha waa dad damacoodu yahay inay qaataan deegaanka soomaalida gebigiisaba qofka axmaarka markaad la sheekaysatid wuxuu ku dhahayaa dhulkaa ethoobiyaana deegaanku waa ethoobiyaan laakiin adigu soomaali baa taag waa timid buu ku dhahayaa dhammaan waxay aaminsan yihiin dadka jijiyo ku nool ama qabridaar ku nool ama godoy ku nool ama soon liibaan ku nool ama afdheer ku nool ama shanyeele ku nool ama dirdhaba ku nool ee soomaalidii inay yihiin dad soomaaliya oo tegay dalka dhulku laakiin inuu ethoobiyaan yahay uu isagu iska leeyahay qofka ethoobiyaankii aaminsan yahay qof walba oo xabashii ood kaftantiin oo hadalana dhex mara wuxuu ku dhihaya soomaali baa tahay muqdishoad ka timid dhulku laakiin waa ethoobiyaan kuma aaminsan inaad ethoobiyaanta adigu aad iska leedahay waddankan inuu isagu yimid ma aaminsan wuxuu aaminsan yahay inaad adigu timid marka ninka sidaa aaminsan miyaa wax kale ina dhex mari karaa damac dhuleed baa ku jira dhulkeena inay qaataan wayna qaateenba haddii aan hadda laga dhiidhiin way qaateen axmaarada dhulkeena deegaanadooda waxaa keenaya inayna ka hadlin deegaanadooda horta wax ku haysta male ninka marka ood wixiisa ku qabsatid ayay waxaa banaanku imaanaya horta innaga waxay nagu haystaan deegaanka axmaaradu waa meesha keliya ama waa xudunta keliya oramada dhexdeeda saa axmaaro uguma noolo oo saa hadda maanta jaalanjiga ma sameynayaan axmaaro axmaaro sayna saa u sameynayan hadda magaalada addisababa waxaa degan kilalka maxaan ku ra magaala madaxda oromiya waa addisababa oo addisababa degan finfinne oromo waxay ku dagaalamaysaa addisababa inay iyadu qaadato oo naasireed hadda axmaare iyo oromo iskuma haystaan marka
وديانك كليا إن أحمر هذا وح الله وح الربان أي كسم يستان إن حر لجدين شعب كورد يدينا ينجرين شعب أي كعب سدان ينجرين دول الله حساب تنتقى محمد كرداي إن أما شرعية كسود الجسا أما شرع دول الديانات كأنت ضدك وحبيك لليين أو ندم بك لليين فدرال بيننا هاي لكن فدرال كأننا وحبيك لليه باور كتاركة أكون دقنتها سومالدو إن أنتوا إسكتها وكما جن عسان كرديانك أحمر هذا ديانك أرمله وأنو السيستم هي شرع مرا شرع جالس يروح كتير كره ديان كست كتير كره واحد واحد النجوى ده بحياته بينمذو أي واحد شخص جوني ليه ما لكن أحمر هذا وديان ككلية واحد ربان باور كأنتو كسوق تارك يسوي كده جنتها أمارة كده جنتها أنتو ججيجي ما ده أيوه حوك السمين جن عسى قربه أحمر هذا مركا فإذا فربضن أن عندنا الدوس عنن أو سيكر ليس أو مال بمال كسيكر ليس أي واحد كهليان ديان كسوم على ده marka taas ayaa kalifaysan midiyahooda inuu mar walba ka hadlo oo siyaasintoodu ka hadlaan oo ay maxaan ku raadayaan dareensiyaan lahaanshiyo in iyagu leeyihiin deegaankooda labaad ee xamaarada u soo raaca ee baardhaar soo raacina jigtay bay amsiin aniga nabashad inta bannad gobolka faafin maan ku dhashay anagu ku koray wax ku bartay jigiga maxaan ku raadayaan nabashad inta bannad baan ku qaatay marka حد سيدي هيني سيدي هانجر وحلس بربر ديكار ما هذه قمضان